faahfaahina dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan doon urraneed ganacsato Soomaaliyeed oo xalay ku degtay ama ku gubatay xeebaha waddanka Cumaan. Doontan oo lagu magacaabo The Blue Star isla markaana ku soo wajahneyd magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa lagu soo warramayaa in mar qura xalay ay ku gubatay xeebaha dalka Cumaan iyadoona ganacsato Soomaaliyeed u saarnaa shaxnado kala duwan. Shaxnadahan oo isugu jira gaadiid iyo sidoo kale badeecado kale oo ganacsato Soomaaliyeed ay lahaayeen ayaa xalay ku basbeelay xeebaha waddanka Cumaan ama badda gudaheeda, waxaana sawirro laga soo qaaday muujinayay doontan oo siday alaab kala duwan isla markaana gubanaysa. Sidaan oo kale ah, dhowr jeer oo hore ganacsato Soomaaliyeed alaab kala duwan ama shaxnado kala duwan oo urneed ayaa xeebaha waddanka Cumaan ku gudatay, waxaana sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ka soo gaaray dhibaatooyin kala duwan. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa kale ee Soomaaliyeed ayaan inta badan ka hadlin dhibaatooyinka haysta ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoona sanadkan gudihiisa ilaa dhowr markaba urna ganacsato Soomaaliyeed ay ku degeen xeebaha waddanka Cumaan. Markab qaada xoolo ayaa lagu soo warramayaa in sanadkan gudihiisa in uu ku degay qaybo ka tirsan waddanka Cumaan, iyadoona dhibaato fara badan ay ka soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa la daldacaya dhibaatooyin uga imaanaya dowladaha dariska ah kadib markii dhibaatooyin loo geysto ganacsigooda, mana jirto dowlad isxilqaanto arrintan wax ka qabanaysa. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dekedda magaalada Boosaaso ayaa sugaya doontan inay maanta ku xirato magaaladaasi si ay ula degaan alaabahooda oo gaadiid iyo sidoo kale shaxnado kala duwan ay doontan ay ka soo rareen waddanka Cumaan kadib muddo toddobaad ah oo halkaas lagu diyaarinayay. Mid ka mid ah ganacsatada urneed ayaa sheegay in doontan ay siday alaab aad u fara badan oo ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed Boosaasana ay ku soo wajahneed, sidaas darteedna ay gubatay xalay ama ay ku gubatay xeebaha waddanka Cumaan. Haddaba wixii warar ee ku soo kordhay doontaas waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe. Halkan waa Hiraaweyn. Bishaar Bishaar Bishaar, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale, ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale, ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed, ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.